gabar baa ayeeyo koris ahayd waxayna ku noolaayeen magaalo oo waxay ahaayeen dad magaalo joog ah. gabadhu waxay dhigan jirtay iskool iyo dugsi quraan ama malcaamad quraan qofba siduu u yaqaano. ayeydeed oo ahayd qof aad waxbarashada u jecel oo ahayd qof gabadheedana aad u jecel ayaa mar walba erayo xikmadaysan kula hadli jirtay gabadheeda. waxay dhihi jirtay subaxii waad aragteen caruurta ama dhalinyarada yaryar iyo ciyaalkaba way jecel yihiin hurdada. waxay jecel yihiin inay waqti dambe toosaan oo aynan hore u toosin ama subax hore kicin. sidaas daraaddeed gabadha ayeeyadeed mar walba oo ay rabto inay gabadheeda ku dhiiri geliso ku tirtirsiiso inay waqti fiican oo hore ay kacdo si ay intay wax u cunto oo u quraacato ay haddana u aado iskuulkeeda waqtigii laga rabay oo munaasibka ahaa ayay waxay ku kicin jirtay markay rabto inay gabadha kiciso. waqti uu necab yahay qofkan kicin, waqti uu jecel yahay ma seexdo. haddii aan sii fasiro, xilli uu jecel yahay ama waqti uu jecel yahay qofka waqti uu necab yahay aan ka kicin hurdada, uu dhibsanayo uu necab yahay aan hurdada ka kicin, xilliyuu jecel yahay ama waqti uu jecel yahay ma seexdo mana nasto. mar walba kelmadaas ayay ayeydeed ku kicin jirtay, ayeydu ku kicin jirtay gabadheeda. waxay ula jeedaa inay gabadheedu caajisin hurdada isjeclaysiinin oo ay hore u toosto si ay waxbarashadeeda waqti fiican u tagto, xilligii loogu talagalay u barato, xilligii loogu talagalana waxbarashada ku dhammayso ugana soo baxdo. waa xikmad cajiib ah oo kasoo fushay waalid aad u jecel canugiisa. bismillaah, alxamdulillaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. dhammaan ummadda daawadayaasha asxaabta qiimaha iyo qaayaha badan leh ee aan ka wada xiriirno bartan aan youtube-ka ku leeyahay ee shukri muuse talenti channel. dhammaantiinba meel walbood joogtaan iyo xilli walbo aad ku sugantihiin ha idiin wacnaado. mar kale iyo waa walaashiin shukri degan oo idiin wadaa barnaamij cusub. daawadayaal, barnaamijkan maxaan ula jeedaa? weli waxaan dhex mushaaxaynaa qaybaha ay ka kooban tahay arrimaha bulshadu ay ka kooban yihiin. waxaan rabaa inaan kusoo qaato qaybtan xikmad qaali ah oo waalid qaali ah kasoo fushay. qof walba oo caalamka ku nool oo waalid ah ilmihiisa wuxuu la jecel yahay hadba sida ugu qurux badan inuu ugu koro, hadba sida ugu qurux badanna uu wax u barto. ilmaha ugu horeeya caalamkana inuu u noqdo marka la korinaayo iyo markuu weynaado oo isagu waxtar yahay oo isaga garab waalidkii dhalay uu uga baahan yahay. daawade, qaybtan waxaan rabaa inaan maxay ahday dhalinyarada iyo caruurteennaba aan ku ogeysiiyo qof walba inta waqti iyo juhdi uu geliyo noloshiisa ayaa berrito ka muuqata aayihiisa dambe. haddaad tahay qof caajislow ah oo maaragtay xilli fiican aan toosin oo maxay ahday hurdada isjeclaysiiya oo mar walba caajis ah oo aan maaragtay waqtiga ummaddu kacdo jiifa oo waqtiga ay jiifaan soo jeeda si maaragtay kala bedel ah u nool ama bilcakisa u nool haddaad tahay, nolosha way adag tahay si aad horumar uga samayso wixii aad haminaysay oo hamigaagu ahaana aad ku gaarto. waxaa la doonayaa qof walba oo nool oo maxay ahayday soo koraaya ama caruur ah oo xilligii waxbarashada ku jira ama dhalinyaro ah oo xilligii isna waxbarashada ku jiro heer jaamacadeed iyo meelaha sii maraya iyo dugsi sare iyo college iyo meelaha kusii socda iyo maxay ahday jaamacad hiigsanaya ama ku jira.
waxa looga baahan yahay in uu waqtigiisu u cabirnaado waxa looga baahan yahay inuuna ahaan mid caajis badan inuu yahay qof hore u tooso qof waqti fiican wax qabsada qof maaragtay asaga dhanba timetable-kiisa ama noloshiisu ay tahay wax habaysan oo xilli fiican kaca oo xilli fiican waxbarashada aada oo xilli fiican ka soo noqda oo waqtigiisu dhan uu u cabiran yahay ama uu u habaysan yahay taas ayaa waxay dhalinaysaa qofka bini'aadanka barito marka uu waxbarto waxbarashadiisii wixii uu bartay uu rabo inuu ka miro dhaliyo uu si wanaagsan uga miro dhaliyo uuna noqonin qof kaslaan qof caajis low ah qof aan hurdadu xala seexdaba ka kicin oo meesha dheer inuuna noqonin laakiin xilliga subaxa hore u fiirso qofku ka dadaal badan yahay oo ka kicis badan yahay oo waqti fiican kaco uu maaragtay ka dadaal badan yahay oo ka wax akhris badan yahay oo ka firfircoon yahay mustaqbalka iyo aayaha dambana wuu kaga hagaagsan yahay waana kaga fiican yahay waxa keenaya qofku waa in waxa uu rabo inuu sameeyo asaga ay ka muuqdaan maaragtay firfircoonidiisa ka muuqdaan hiigsigiisa waa inuu asagu ka muuqdaa qof caajisa oo cagajiid oo hurdo badan oo aan waqtigii la rabe kicinin waqtigii la rabayna aan seexanaynin waqti habboonna aan seexanaynin ma noqon karo qof maaragtay la tartama ficiis ama dadka asaga la asaaga ah ama iskuulka la dhigta ama jaamacadda la dhigta qof la tartama oo biri ka maalin noloshiisa heer ka gaara ma noqon karo marka asxaabay caruurteenniyay dhalinyaradeeniyay haddaad rabtaan inaad mustaqbalka aayihiina uu noqdo mid hagaagsan waa in marka ugu horeyso oo qofku waxbarashada bilaabaya ilaa intuu waxbarashada ka baxo uu maxay ahaday timetable-kiisa u toosan yahay jadwalkiisa uu u toosan yahay waa inuu qofku waqti fiicanna seexdo waqti fiicanna soo tooso qofaan hurdo ka dhargin maskax mashquulsan oo xaloo dhan film fiirsanaysay oo xaloo dhan waxaan loo baahnayn ku hadlaysay xaloo dhan telefoon ku hadlaysay oo asxaab la sheekeysanaysay oo aan waqtigii ku habboonaa seexanin oo waqti dambe gamaaday subaxii waqti fiican soo ma kacayso ma aha waxbarashada maadiga kaliya xataa diintii qofka kiisa ah ma fiicnaanayso waayo salaada subax haday ka qasaarto oo aadan salaada subax inta kacdo waqtigeeda aadan ku dukanin noloshaada maalintaas oo dhan waxba ka macnaha ma aha nolol fiican amaanadii allaadan ku jirin oo salaada subax hadaa tukata aad gali lahayd maxay ahaday waxii ugu horeeyay oo noloshaada ay ka bilaabanayso subaxaas haday qaldamaan gadaalka ma toosayso Soomaalidu waxay ku mahmahdaa quraankii alif ka wareera albaqra kama tooso maxay tahay sababtu maalinta waqtigeeda ugu horeeyo indhaha soo kala qaada hadii jadwalku ka qaldamo oo aanay ku toosin oodan salaadaadi dukanin oodan quraac samaysan oodan quraacanin oodan isu diyaarin iskuulkii aad aadaysay kuma toosayso nolosha maalintaasi way ka qaldamaysaa wax walba leeyday ka noqonayaan wax walba sidii la rabay si aan ahayn ku soconayaan sidaas daraadeed waxa la rabaa qofku indhaha markuu soo kala qaado subax jadwalkiisuba inuu halkaas ka bilaabo ila maalinta jadwalkeedu wuxuu ka bilowdaa subaxa hore wuxuuna ku dhamaadaa habeenkii xilligaad seexanayso si marka ay maalinto dhan kuugu toosto waa inaad subaxa hore aroor hore kacdo salaadaada dukato jadwalkaagu si uu u tooso oo maalintaas nolol maalmeedkii maalintaas wixii aad ugu tala gashay ay wax toosan ku noqdaan marka waxa la rabaa qofka bini'aadanka ah jadwalkiisa uu ku seexanayo inuu jadwal ku seexdo macnaha uu ku seexdo waqti uu asagu goostay uu ratibtay uuna ku soo kaco xilli mucayan ah si jiifka hadduu ku tooso soo kicistuna way ku toosisaa haddii subaxa hore jadwalka uu ku tooso maalintii oo dhan way ku toosnaanaysaa ilaa habeenkii intaad ka seexanayso marka xikmadani waa xikmad ka dhaxaysay wiil iyo waalid macnaha ilmo la dhalay iyo waalidkii dhalay ayay ahayd xikmadan waxa aan u soo qaadanay waxayna ku xiran tahay qofka bini'aadanka ahi waa inuu nafsadiisa dhibaa waa la og yahay dhalinyarada iyo ciyaalku ma jecla inay hore u toosaan laakiin waa inuu qofku dhibaa waa inuu waqti samaysto waa inuu waqti ku tooso uu waqtigaas ku kaco uu ku wajaho noloshiisa maalmeed taas ayaa waxay keenaysaa qofku hadduunan isdhibin inta uu yar yahay markuu weynaado isma dhibi karo geedka marka uu yar yahay ayaa la toosiyaa oo laamihiisa markuu geedku soo baxo oo la talaalo la toosiya oo geed kale lagu xiraa alwaax yar inta meesha loo geliyo lagu xiraa si uu u tooso uu si toosan ugu soo baxo laakiin markuu weynaado qallooc ku soo baxo qallooc ku weynaado qallooc ku faafa cid toosin karta ma lagu jabaaya sidaas daraadeed qof walba intuu yar yahay uu waxbarashada ku jiro
ayaa aayihiisa dambe iyo mustaqbalkiisu ay ku xiran tahay sida koo marka ugu horeysa uu wajaho aayihiisa. waa inuu adkaysi yeeshaa, waa inuu waqti cayiman soo kacaa, waa inuu jadwal ku socdaa, uu maaragtay ka dib marin xilligii loo baahnaa inuu waxbarashada aado iyo xilligii loo baahnaa markuu soo kaco inuu salaada dukadaba. waa inay wixiisu ahaadaan wax u ratiban oo isugu toosan oo jadwal u leh oo maaragtay jid wada maraya. wuu xafidayaa, wuu la qabsanayaa. waqtiga hore wuu dhibayaa qofka inuu ciyow kaco, inuu maaragtay caajis uu dareemaya, laakiin markuu waqti go'aan samaysto uu ku kaco, uu ku tooso, uu salaadiisa ku tukado, uu jadwalkiisa u saxan yahay iskuulka uu ku aadayay ama dugsi quraanka uu ku aadayay, wuu la qabsanaya. wax walbana waa la qabsiga. markuu noloshaas qofka la qabsado weligiis dambe kaslaan iyo qof caajisa ma noqonayo. wuxuu noqonayaa qof noloshiisa ka adag, qof hadduu shaqo helo shaqadiisa ka adag, markuu waxbarashadiisa dhammeeyo qof horay u toosa, qofan qofna ku tiirsaneen ilaahay mooyaane, oo xilli walba kici kara, oo waqti walba fooda ku qaadi kara waaga, oo si wanaagsan u shaqaysan kara, kana soo dhalaali kara mustaqbalkiisa iyo aayihiisa. markaasna wuxuu helayaa markuu si fiican qofku u shaqaysto oo jadwalkiisaasi uu dhisan yahay oo heer shaqo markuu gaaro uu waqti fiican intuu kaco waqti fiican shaqaystona caajislo u ahayn, wuxuu noqonayaa qof noloshiisa maareeyay xilligii ay ku habboonayd. markuu weynaado uu gaboobana waqti fiican uu ku raaxaysto heli kara. ileen xilli adag buu kacay, uu soo shaqeeyey, wax soo bartay, soona shaqeeyey. muxuu helayaa xilli uu u baahan yahay nasiinada, uu intii hore ka tabaryar yahay, oo wixii uu shalay mirihii uu shalay gurtay uu cuni karo, wixii uu shaqaystay uu dhigtay uu dib u cuni karo isagoo gadacad u jifa. ayuu heli doonaa mustaqbalka aayihiisa dambe. waa hadduu marka hore waqti adag ka soo gudbo, uu naftiisa ku xakameeyo waqtigaas inay aqbasho. wuxuu helayaa xilli waqtigiisu naftiisu ay helayso ama ay aqbalayso mirihii ay shalay guratay macaankoodii, shalay ay abuuratay macaankoodii ay cunayso, uu isagoo gadacad u jiifo cuni karo wixii uu shaqaystay dhalinyaronimadiisa. barnaamijkeennii halkaas ayaan rabaa inaan ku soo afjaro dhiirigelinta ahaa oo aan dhalinyaradeenna iyo carruurteenna ku dhiirigelinayay. halkaas ayaan rabaa inaan ku soo afjaro xikmaddii aad ka dhaxasheenna waan filayaa inaad ku dhaqmi doontaan, oo xikmaddaasoo ahayd xilli uu jecel yahay ama waqti uu jecel yahay qofkii aan toosin, waqti uu neceb yahay aan idhaahday qofkii aan toosin, waqti uu jecel yahay ma gamco, ma seexdo, mana nasto. aad iyo aad ayaan idinkugu mahadcelinayaa. waad ku mahadsantihiin daawashadiinna quruxda badan leh asxaabey. halkaas ayaan barnaamijkaygii ku soo afjarayaa. intaan barnaamijkan mid la mid ah aan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa nabadiinada eebbaha ahaato korkiina, nabad iyo caano. assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.